munaasabada loo heed mid si heer sala loo soo agaasimay isla markaana lagu caleemasaaray nabadoonka maalinla duul sheekh xasan cali maxamed ceegaag ayaa waxa ay ka dhacday duleedka magaalada muqdisho. munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a salaadiinta beelaha soomaaliyeed, nabadoon, cuqaalo, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. ugu horrin waxaa madasha hambalyo iyo bogaadin isku wadamida ka wada jeediyay odayaashii kasoo qaybgalay munaasabada, waxayna dhammaantood si isku wadamida isugu raaceen inuu yahay haldoor wax badan qaban kara. afartan sano uu ka hor nabadoon yahay, labaatankii uu ku bilaabay inay haddaw nabadoon yahay. maantana waxaan idin gaarsiinaynaa inuu afartan kaleento sii haayo nabadoonnimada maalina duushe ee duulimutan. waxaa idin sheegaynaa nin waxaad fahmaysiin in adduunyada laga jecel yahay, aakhirna waa laga jecel yahay. in adduunka laga jecel yahay markhaatigii aad taagan tihiin biri dadka yimid iyo waxa oo u taagan. waxaan qiraa anigu waxaan joogay xilligii waddadan la bixinayay oo daarasalaam, xasan wuxuu ahaa raggii ololeynayay in deegaankaanu dhisumo oo waddadaanu haddii alla idmaayo baxdo. juhdiga ku bixiyey anigu waxaan ka mid ahaa raggii juhdigaas la bixiyey. waxaan hubaa marka xasan cimrigiisa inta ka dhiman, horta sida waxaa nabadoon ma dhintee, ma dhacee, waa dhintaa. xasan waxaa la sheegay inuu yahay nabadoonka beesha duuliya mataan. maalinla marka hore wahay, marka hadda maalinla marka hore noonu hayne waa la duuliyey baasha. anigu waxaanba islahaa waa la mataanayha, laakiin waxaa waaye boon maxaa la yidhahdee maskaar mataanaysa waa boon dhulkeede. mar kalaa dhalowso in roo madaa geedkaano haddii aalad maayosoo mataan oo dhan asuga xambaarsanaana loo soo noqon doona. saasaan isleeya xilka aad qaadana allaha kula qaado. ilaahayna waxaan ka baraynaa in haddii alla idmaayo waqtigaaga dhiman aad ku dhammaysato wanaag iyo reerayn iyo sidaanoo lagu jecelyaado uga baxa adduunka ifka uga baxa. waan hubaa nin la jecel yahaa tahay nabadoonku. anigu intaan ka aqaana waa nin cadaalad badan, waa nin gacan leh. hagaajinaya lalaawici xumaada haddana meelaha sii kordhi. daarasalaam aad bixisay, daarasalaamiya badan bixi. marka ku xisaabtaa inaada duuliyo keliya iyo reemataan midnaada nabadoon waa inuu magaca hiraabaad u tahay. waana ku hambalyeynaynaa, waana ku caleemasaaraynaa, waana ku garab taagannahay fiil iyo oo ummadda intii taqaana iyo intaan oqoonin saxaafadda intii taqaanaan iga arki doontaa. marka boqolkiiba boqol baan garab taagannahay. qoomiyadda aan ka socdana boqor hibi jiraan ahay, nin rafaax roobla-aan ahay, cid ugu haysan kartaa ma jirto oo madarkicisa inta kale gadaalayga mare. saas si buuxda ayaan u taageernay nabadoonkayga. maanta wixii ka dambeeya nin walbow ka naxu nafta waa weeye inuu dhaqanka cadaaladka lagu duubaayo oo intaan aad u jeedin oo waxgaradka anigu weligay ma arag nabadoon la duubaayo oo intaanoo khalqiga isugu timid. nasiibaad yeelateen dadka deegaanka, dadka duubanaya nabadoonkan. xasan cali maxamed xasan ceegaag oo deegaankan calaatalaale iyo daarisalaamaba asaga ay ku ahaatay in la dhiso. waxa waaye ninkan horaa loogu begay nabadoonnimada afartan sano uu hayaa loogu begay. duubkiisiyaa duub la kor saaray, duubkii uu hayay oo maalila dulsho la adkeeyey, waa la adkeeyey, waa la weyneeyey. waxa waaye dadkan dhiban oo u dhiban dhaqanka oo siyaasadda u dhiban inuu mideeyo isu keeno uu gaadhsiiyo ilaa iyo hawiye hiraab uu gaadhsiiyaa loo duubay. waa aas-aaskii koobaadee laga aas-aastay. waa maalila duulshow ka bilowdaa. wuxuu gaadhsiiyaa hiraab iyo hawiye deegaankan daarisalaam oo ay ka dhexayso oo dhisanayo magaalada ay ku fidayso. xasan cali maxamed waa nin nabadoon ahoo deeqsiiyo hoo guntu ay isugu degto iyo sii adkaysay soo maalila duulshay
waaye geed hoostiisa lagu dubo waaya aqal lagu waa baar laguma dhodhobo waaya waa nin nabadoona intaan adaysina isugu timid raalli laga yahay anagana loo soo gudbiyey ka siyaasad ahaan aan aqbalnay. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon xasan cali maxamed ceegaag, waxaana uu sheegay inuu yahay nabadoon ummadda soomaaliyeed wadada toosana ku hagi kara, wuxuuna nabadoonka carabka ku adkeeyey inuu ka shaqayn doono isu keenidda iyo weliba midnimada ummadda soomaaliyeed. nabadoonaan u ahay geedaha aqbaalaha hoostooda wax ku dhaqaa nabadoon waa dariistayaa ahay dad lama qabo waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed nawaa isugu kayhay aniga xamar wax kuma doono ilaa gumada dowla adeeda ma tago ilaa ummadda soomaaliyeedaan nabadoon u ahay ummadda soomaaliyeed nabadoon u ahay ala waxaan jeclahay inaa xoolaheyda inaa xandadeeda xoolaheyda aan ku garab taago baar la lagu duubi maa aqbaasha hoostooda lagu duuba dowladna xabad kama doonto maalna wuxuu ilaahay isiyaa cunaa nool maana waa xaasaas ku jirta ina soo maraya nabadgelyadeyna gogolaa u ahay ummadda soomaaliyeedna gogolaa u ahay xubnahan hadda laygu duubaya waa mool carreeta weyn waxaana u ahay islaamka oo dhan inaa nabadoon u ahay. عبد الله عبد الرزاق قادن عزاني ستار تي في مقدشو.